Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ku sugan Muqdisho isla markaana ka qayb galayay kulanka madasha wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka, ayaa si qoto dheer leh waxa uu uga hadlay guulihii laga gaaray deegaanadii laga xuriyo kooxaha khawaariijta. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga, ayaa golaha waxa uu ka sheegay in ciidamada halyeeyada Jubbaland ay guulo muhiim ah ka gaareen kooxaha khawaariijta, isla markaana ay ka saareen deegaano dhowr ah oo ay horey ugu dhibaateen jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in Jubbaland xilligan ay u diyaar garowday sidii gebi ahaanba looga xoreen lahaa deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka. Wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jubbaland ay juhdi iyo dadaal xoogan ku bixinayso sidii deegaanada la qabtay loo gaarsiin lahaa nidaamka dowladnimo, isla markaana bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay u heli lahaayeen adeega aasaasiga. Shirkanna wuxuu muhiim iigu yahay adiga oad ugu horeyso madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed ee fariin dowladeed naga sugaya, iyo adeeg dowladeed ee khawaariijtii laga dulqaaday ee maanta raba inay bal ogaadaan muhiimadda ay dowladnimadu leedahay in loo wada istaago, loo ololeeyo mashaariicdii muhiimka ahaa oo la dhihi jiray quick impact project iyo kuwi stabilization-ka xasilinta iyo wixii laga gaari karo inaad lobbyga u kuwaad gasho, ayaan ka codsanaynaa shirkan. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadire, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.